عيد وناكسن عيد وناكسن عيد مبارك عيد وناكسن دمان قود مسلمين تامير والبيئة جوغان فرحات كعيدة سموك عيدة باش باش براغة كعيدة عيدة عيدة كان فرحات اي باش باش اي براغة اي رين كجارة عيدة ما تعيدو عيدة ما تعيدو وعيد مبارك عيد ومعلن آدي أدوكنا بفرحسين وأدوكنا الآدو نوريا ay kam muuqato labisyo cusub oo ay hadda xirteen ay kam muuqato cibaadadkii qaaliga ay soo sameeyeen sida taraawiixdii taajkii marka waa maalin aad iyo aad ku nuurayso ku farxad gelinaysa marka aad tiri waa maalin ku weyn muslimiinta dunida dhaafeeda maadaama dadka kala diimaha ay maalin ciidan waa maalinteeni waa maalin isku jirina waajibkeena waa maalin aan farxeyno maadaama aan aan gudanay acmaal badan oo nooga baahnaa waa maalin magaalada muqdisho iyo soomaalida ay aad ugu ciidayaan nabad jirto farxad iscaafin iyo dhammaan quruxda ka muuqdo ardayda ilmaha iyo inta farxadda la qaybsanayso waalidiintooda iyo ubadkooda dadku markii nabad ay jirto dadku waxay u damaashaadaan si wanaagsan iyagoo tagaya goobaha muhiimka ah dadku isugu tagaan sida xeebta beerta nabadda afgooye meelaha aad iyo aad laisugu yimaado oo dadku ay jecel yihiin isugu tagaan waxaan jeclaan lahaa ilaahayna ka rajaynayaa in waddanku uusan ka qurux badnaado meelaha loo dalxiistagaya ay sii qurux badnaadaan ammaankuna uu sidaan ka sii tayo badnaado oo ammaanku uu ahaado boqolkiiba boqol mid ah insha allah tacaala nabadduna waxaa waaye qof walba u baahan nabad baa naas bidnooga leh markii la dhahay been maaha nabaddu waxaa waaye waa wax wanaagsan sidii hore soomaaliya markii loo fiiriyo waqtiyo waxaa jiray aan kii ciidda said u faahfaahsanayn marka waan soo dhaweynaynaa maadaama ilaahay raxmadiisa noogu naxariistay aan helnay nabad aad u wanaagsan nabadduna waxaan leeyahay maadaama ay nabad jirta waa inaan si fiican u ciidnaa hadda aad u faraxsanahay waxaan ku qanacsanahay xaaladda hadda la taagan yahay aniku ciidayo dalkana waxaan u rajaynayaa mid ka hormar badan maalinba maalinta ka dambeysa sii hormaraya nolosha way sii fiicnaanaysaa madaxda madax ka fiican ayaa imaanayso kulley waxaan jecelahay anigu waxba ka cabsanaynin oo iska faraxsan oo asxaabtayda aad iyo aad oola damaashaadaayo dadkayga aan ku qanacsanahay intaan ka bedelmay jismi ahaan caqli ahaan farxad ahaan inaan ku gaaro ciiddan ciiddeeda kale insha allah waan ka rajaynayaa ilaahay waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda kale inaan nabad ku gaarno waxaan rajaynayaa wax kasta oo hadda naga maqan inay noo imaan doonaan barwaaqo kasta ee hadda aanan hayn inaan gaari doono inaan si tan ka wanaagsan ku cuudi doono ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid mubaarak ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan farxad ku ciida sama ku ciida bashbash barwaaqo ku ciida ciidda ciiddeeda kale farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo reereen ku gaara